عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعانا وناكسان داوضي ياشا قيمها ايا قدر انت مدن وكسور دواد او برامشكا هدلا انت تدبات كا سمني يستيفي واد كدا وطان استودي سمي غالا دا مقدشة سو ساره واني وا محمد عبد عثمان فرد ديره هدا ومانتا برامشكا هدلا انت تدبات كا وحن نوغو مرتيا دكتور حسن شيخ علي النور او اه فلنقايا ارمها سياسة دا اهنا بردiga علمiga سياسة دا هذا ايان او ماهد علينا وقتك ساقاري او نسيي او غرين دكتور حسن او كسر او سمي ستيفي ستيفي سا مقالة المقدشة او دو احمدن فرد هير او هقاق دكتور ان شاء الله وحينو ديرد دكو ساري دونا برامش كينا ارميه سياسة دا او دن بي سوماليا سيدا قلمدو جبلان اي سيدو اكال دوركا دولد دا فدرالكا سوماليا اي كولا لهاي حولها كسعودا دولة جوبلدية دقار أرنتها سعيد إن شاء الله ديرد دكوا ساري دونا يوحي إنه قصة كردوة وهرين هدي عن سؤال كهوي ديو بل هدي إنه كهرين إن عاجل مدو دولة دفتر عالكو ده لا أي ودي دكتورة أو أي مامل أقول لسه يسوع جل مدو مدوين كودن بير وزارة خير أيا خصنا أو كل لابني إلا هذا شركة دبوجيسين تا أيا بفرملا إرسلنا وادار كيسو يدنا هشيس كي و وحي تري و نكبح ندور الدفدرالكا بل وقت هل كي كدير تبال سلا ده دكتور حسن أو أي جلمدو أي سكرة على ده بسم الله الرحمن الرحيم مرك روح السلام بهذا ورباه أنت صم نيوز إيو جود هن شعبك الصوماليات سلام دبادت سيدات شكتي دولد مالمهان اما بلاهان مودين دادال اي وحكو لسيسو اي وحاكو ري دادال اي حوقي حولا كبعسي او اي وحكو دومينيسي سيد اللوغي هاي قل مدوك وحي كميت اهد مامول قبل يدي كهانا قادة دل كان او نظام كهاد جرا اما رجيم كهاد جرا او يميت marka maalintii rajimkan haddii jooga ama villa Soomaaliya li yimaadeen ilaa iyo haddii la joogo ayaa la garaacay marka dawlad iyo system dhisana jiray waa la dumiyay markaas waxa la leeyahay hadda iyo beelo halishiisiyo maamul dawladeed ayaana jiray marka meeshaan waxa waa dhibaatooyinka waxay tahay dadba wixii doonayaan wax alla wix ay u yimaadeen oo system ahay oo iga ku horay inay inta baabiyaan wax ayagu ay leeyihiin inay sameeyaan ay rabaan ayagu isdhahaaya markaas awood siyaasadeed ayaa idin kordhayso waqtigiin iyo xoogiin waa badaha taasoo aan sax ahayn oo naftooda been gu sheegayaan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed maalin cad ayay ku hor yimaadeen nidaam siyaasi ah oo raba inuu rabitaankiisa ku xukumo iyo qaanun la'aan marka dad oo fahamsaneen siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay rabaan inay si kala u sameeyaan aan su'aal ka weydiiyo waxa tiri dawladdu way duminaysay oo maamul baahalka ka dhisnaa saxwa hadda waxaan ognahay in ay dawladdu ku hawlantahay sidii ay lusuna oo awalba gooni uga taagnayd maamulka galmudugay halkaas inay hadda heshiis ay u kala furtay oo ay isku dartay taas dadaalkaasi kuma muuqato miya ay dawladdu hadda qaaday طبعا كل وحي ماشا كجر هدي دوميين واكو قسبيين اني وحكا ذات لسان مركا وحكا لو لسايان سؤاشو وحايتا ما دادك ديغانك له اياي ربان اني اوفرا ومتقانا قعان بنايان او دادك ديغانكو اي مامول اي ليهين او يكو كالسوين اني سمستان ميساو حاي ربان وح اني عم عميان وحان اقنا هاي ديغمدا هوبيا وحاكا سعودا شر اي ليهين اما اي لاد هاي بيل كاميدا beelaha ugu culus oo ugu miisaanka culus gal guduud beeshaasi shirki waxay ka dalbadeen in shirka loo dib loogu dhigo inta ay ayagu dhaxdooda iska soo xalinayaan oo ay ku soo heshiinayaan siday Soomaal u noola lahayd lama sugine waxa la dhahay hawsha waa la qabanaa ayagana waa ku soo biiraya macnaha marka waa u jeeda wax waxaa jira oo beeshaas iyada oo muhiimka ah lagala dhuubanay dabcan dhibaatada qabiilku leeyahay waxaa kamida iyadoo la dhahay 11 beelood markasta qof weynaay ma jiro inuu afar qofoodo reer qurac ama reer qansax intuu soo kaxaysto u yiraahdo reer qansax iyo reer qansax iyo reer qurac ay matalan la dhaho oo meel la soo keeno qadan la siiyo ay sacbiyaan horta qof weynaysa ma jirto marka waxaan ognaa beel aan ka yareen half million aan ka yareen ayaa meesha deegaan marka beeshaas
toban qofood iyo konton qofood lagama weynaayo si kastaba ha ahaato almuhim wixii lagu dheeli kara waa lagu dheelay hadda haddii wax la dhisaayo waxaa la rabaa in la dhiso maamul dowladeed oo dadka deegaanku ay leeyihiin oo loo sameeyo in uu maamulkaasi u adeego dadka deegaankaas degan dhammaantood waan gartay doctor xasan halkaas su-aal baan kaa leeyahay ma waxaad adigu ku qanacsanayd oo aad leedahay dadka soomaaliyeed way ku qanacsanaayeen inay galmudug yeelato laba maamul oo ah maamulkii galmudug iyo maamulkii ahlu sunna oo dabcan hadday dowladdu ay isu darayso taasi kuma muuqan miyaa dhibaatada jirjirta qof dhahay ma jiro qof yirina ma jiro labada maamulna waa tii leysu keeno oo jabuuti ay isu tageen oo jabuuti lagu soo mideeyo oo leysu keeno waxaa loo baahnay in lasii xoojiyo oo murqo iyo loo sameeya loo baahnay ee in intay la kala siibo marka hore maamulka galmudug la kala siibo la kala daadiyo haddana ahlu sunna la kala siibo idana la kala daadiyo oo markaas wax cusub la raadiyo taasaan siyaasad sax aan ahayn ee labada maamul waa laysu keenay asal ahaane dadka soomaaliyeed waxay isugu imaan karaan walaalow kaamelihi waa naga dhexaysaa aan isla dhisna maahane qababac iyo dabdab damdam cidlaa iyo dadka in la kala qeybiyo iyo in laysku hor keeno iyo jifo jifo in lagu dhufto iyo degmo degmo in lagu dhufto iyo koox koox in lagu dhufto iyo ninba nin hoostiis in laga soo bixiyo dadka saas laysaga hor keeno waxaa soomaali waa kusoo daashay taniga iyo waagii samankii ay jirtay askartii waddankan xukumi jirtay ilaa waagaasaa waxaa lasoo wada dadka in layska hor keeno beel beel loo dhiibo gaalkacyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda in hubka laysugu dhiibo oo cadaade iyo mataqaanaa caabuuda hubka in laysugu dhiibo oo buulo burti iyo mataqaanaa matabaan hubka in laysugu dhiibo oo dadka saas loo qeybiyood ummadda layska hor keeno waxaas waa lagu soo daala marka waxaas wax macno le maahane waxaa la rabaa ummaddan in la dhaho ummad yahay isu kaalaya dantiina kaala ka shaqeeya dadkan hadda dadka hor boodayani waqtigay haystaan waa kooban yahiin waa dhammaaha dadka iyo dalkuna meeshay ku aalaayaan waxaa la rabaa marka wax aalaayo oo joogayo oo sustainability and continuation leh ayaa la rabaa meesha in laga sameeyo ogiye haddaan saan rabna samaynaynaa hadhowtay xildhibaanada noo soo doorahayaan xildhibaankaasaana dooranaya waxaas waa riyo wax ka jarra ma jiraan shirka dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaare xasan cali khayrheel uu furayo shirkan maxaad u aragtaa inuu ka soo baxayo oo miradhala waa kuu sheego waxaan ku dhahaa mashirkaasi mashir oo loo isticmaalayo n g o ahaan iyo dana siyaasadeed ahay mase shir dadka deegaanka loo qabanayo ahay hadduu yahay shir iyo kulan iyo dib u heshiisiin dadka deegaanka laysu keenayo loo fududaynayo inay isu yimaadiin oo masiirkooda ay ka tashadaan oo maamul ay ku qanacsan yihiin oo ay raalli ay ka yihiin ay samaysanayaan hawshaas waa hawl fiican laakiin hadday tahay jaamac iyo warfaan aniga rabaa isugu kayakeen warqaddan ha ii qoraano geedda ha iigu codeeyaano geeddina brito xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ha ii soo qoro ha ii codeeyaano saas aan wax ku noqdo oo n g o camal loo isticmaalayo wax ka soo baxay ma jiraan waan gartay shir baa ka socda hobyo oo ay beelaha galmudug degta ay iyaguna ku leeyihiin oo aad ka dhawaajisay isagana bal kaasi seed u aragtaa isagana shirkaasi iyo hadda xogaha hordhacaa ee ka soo baxaya ma loo baahnaa shir noocaas oo kale ah inay dhaqanka galmudug ay yeeshaan shirkaasi saddex weji ayuu muhiim ka yahay marka koowaad wuxuu muhiim u yahay beesha shirkaa qabsatay oo ka mid a beelaha soomaaliyeed kuwa ugu maqaamka iyo miisaanka culus mar badanna lagu eedaynayo soomaaliya way sugtaa nin xantiisa ma mooga marar badanna lagu eedaynayo inay qalalaaso badanoo soomaaliya ka dhacay inay iyagu horseedka ahaayeen marka hadda haddii ay intay meel fadhiistaan ay ka shiraayaan in sidii ay iyagu dhexdooda u heshii lahaayeen soomaalina ula noolaa lahaayeen waxaa ku jirta maslaxadda soomaaliya ku jirta number two hadday shiraayaan oo heshiinayaan oo ay ka heshiinayaan sida ay galmudug maamul uu leeyahay loo dhisi lahay oo galmudug ay xubin uga noqon lahaayeen faa'iido kalaa ku jirta tan ugu muhiimsan waxay tahay ayaga laftigooda hadday heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan inay hal maamul yeeshaan waad og tahayo dhuusama reeb waxay ka dhiseen maamulka ahlu sunna waljamaaca cadaado waxay ka dhiseen xubin iyo xeeb gaalkacyo waxay ka dhiseen galmudug marka waa mujeeda waa saddex
maamul oo beeshaas muhiimka ah ay qiimo ka mid ay sameynayaan inay inta isu tagaan hal maamul ay sameystaan oo ay ku midaysan yihiin oo dhulkaas ballaaran oo mataqaanaa khayraadka ku hoos jira haddii laga soo bixiyo iyo meesha uu ku yaallo soomaaliya ugu yaallo soomaaliya geopolitic ah oo aada u muhiim ah oo lagu barwaaqayn karo in dadkaasi ay shiraan oo ay kasoo saaraan wax anfaca ayagana anfaca dadka galmudugna anfaca soomaalina anfaca waaba in loo tago oo loo tago oo loo mahadnaqo oo wixii ay u baahan yihiin taakulo iyo facilities hadday u baahan yihiin gaadiid hadday u baahan yihiin saad hadday u baahan yihiin isgaarsiin wax alla wixii loo qaba kara in loo qabto oo lagu taageero waayo sababtu waxay tahay beeshaa soomaaliyeed inay fikir la timaado nabadgelyada soomaaliya ku jirta wixii nabadgelyada soomaaliya ku jirta in laga shaqeeyana waa waajib qaran marka hadalba kama jiraba in hawsha laga shaqeeyo dhibaatada soomaaliya aaday u ballaaranta farqo badanna waa leeda laakiin haddana wax kasta wuxuu leeyahay meel oo center ama ubax oo laga qabtay leeda dhibaatada soomaaliya maanta ka jirta galabta ka jirta waxa waaye villa soomaaliya ayaan ogoleen dastuurkan oo kii lagu doorta ah villa soomaaliya waxay rabtaa intii boggan meel iska dhigto sidii ay rabto inay u shabaxsato oo ciddii rabtana ay dardarto meeshay rabtana ay yeesho sidaasna ma shaqaynayso soomaaliyana waa ka timid markii haddii la raaci lahay buuggan inta ku qoran oo gudaha dhan lagu maamuli lahay darfaha ama maamul goboleedkan lagu maamuli lahay dhibaatadan ma dhacdeen dhibaatada soomaaliya waxaa u sabab ah villa soomaaliya ayaa waxay tahay buuggaanay kusoo jaranjaraysatay asagaa lagu doortay inay ku dhaqantana ma rabto marka caasinimada ku jirta oo lagu caasinayo dastuurkan lagu caasinayo dhibaatada soomaaliya meeshaas asal u ah doctor xasan waa ma qabno waa fikirkaaga maxaa caddaymaa oo aada u haysaa oo villa soomaaliya oo ay jebisay oo qodobo dastuuriya dastuurkan wuxuu qoraa kow golaha shacbigu inay yihiin hay-adda sharci dejinta qaranka inay tahay aas-aaska dowladnimada inta loo tegay ayaa guddoomiyaheedii markii sidii la rabay laga waayaa la xoogay sida uu t v ka sheegay guddoomiyaha wuxuu ku fadhiyaa kursiga golaha shacbiga 184 cod madaxweynahana wuxuu ku fadhiyaa 184 cod ayuu ku fadhiyaa okay guddoomiyaha golaha shacbiga saddex si ayuu ku wey karaa xilkiisa inuu asagu rabitaankiisa isku casilo inuu geeriyoodo iyo in 184 cod oo lamid ah inta madaxweynuhu ku weynaa kursigiisa xildhibaano ay kasoo gudbiyaan muushin oo muraayad cad lagu rido oo looga adkaado lama yeelin asagoo soo taagan ayuu soo istaagay t v-ga wuxuu dhahay waa lays xoogay taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu xoogay uusan madaxweynuhu ilaalin dastuurkan saas darteed ayaa caddayn kugu filan oo wax kaleto loo baahan yahay ma jiraan inaan dastuurkan lagu dhaqmin oo lays xoogayo guddoomiyihii baarlamaanka soomaaliya mudane jawaar yaa sheegay doctor madaxweynuhu arrinta iyadaa waa ka hadlay oo waxa uu mar la hadlayay warbaahinta ama munaasabad uu ka hadlayay oo isla qodobka uu ka hadlayay waxa uu sheegay madaxweynuhu inay ku jiraan dadkan mooshinka gudbiya xildhibaano dhintaacta iyo xildhibaano dibadda ku maqan oo laga been abuurtay kaas ajigiisa waa kii asaga loo gudbiyay ee kii jawaari looga qaadan sheega jawaari xilka maxaa looga qaada guddoomiyaha golaha shacbiga intay ku qoran tahay tuuseed 184 ayaa looga qaadi karaa madaxweynuhu lamid yahan ku dhaha marka saddex arrimood midkood inuu asagu uu iscasilo oo dhaaga iscasilo iyo inuu dhinto iyo in 184 cod ay mooshin ka keenaan oo iyadoo loo joogo loo codeeyo waan gartay isma looma codeen mana dhiman rabitaankiisana kuma dhiibino wuxuu dhahay waa lays xoogo dhahay yaa xoogi kara ninka xoogi kara keliya waxaa madaxweynaha madaxweynuhu inuu xoogo guddoomiye baarlamaankana dastuurka kasoo horjeeda uu ku dumiyey marka sheekadaas ciida ah oo uu madaxweynuhu u xoog uu ku bilaabay golihii shacbiga uu ku xoogay ayuu rabaa meel kasta inuu ku xoogo marka taasaa cadeed u ah villa soomaaliya inay si dastuur ogoleen number two waxaa kaloo meeshaa ku qoran qodobka 120-aad waa kana qof kasta inta qoran tahay wuxuu leeyahay hay-adaha dowladda xubnaha ka ah dulfilaalka markuu ka hadlaya doorashada wuxuu leeyahay dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe
waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedood. Waa Soomaaliya waa iska cadahay maamul goboleedku inay dooran karaan baarlamaankooda, inay dooran karaan madaxweynahooda qodobka 120-aad la sheega. Qof fiirinaya ma jiro. Yaa dastuur la wada gartay. Laakiin dowladda federaalku door waa inay ku lahaataa oo ay intay ku qoran tahay dastuurka soo saar. Meel koronta ma jirto. Waa kanaa 120-aad Soomaaliya ma maqli ma jirto. Meel koronta ma jirto. Maamul goboleedku ayagaa baarlamaankooda samaysanaya. ayaga hoggaankooda samaysanaya waa qodobka 120-aad iyo dastuurka wax looga baahayna ma jiraan mid kalena waa kuwiidii buntland doorasho ma ka dhaca way ka dhacday haa markii ka dhacaysa madaxweyne cabdiil gaas maxuu dhahay wuxuu dee waa wararku waxay sheegayeen in warar maaha wuxuu dhahay dowladda federaalkuna ma iman karta u dhah okay doorasho u qabtay madaxweynaha lagu doortay dowladda federaalka maxay intee diyaarad u raacday u tagtay ugu soo hambalaysay madaxweyne la doortay haddawna sharci ahayn in maamul goboleedku uu dooran karo madaxdiisa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa tegey habeenkii loo cali masaaray madaxweyne saciid cabdullaahi dani waa kii meesha ka hadlay kursiguu fadhiyay kan afarada aniga fadhiyay sheeko ma ah marka sii ku dhacaysaa marka in oo madaxweynuhu uu tago doorashada ka dhacday galmud ma taqaanaa puntland oo la dhahay ma imaan kartid wax kaa socda ma imaan karaan marka waxaad rafiiri marka waxaad rabaa in waxaan rabaa in caqli yeelano haddayna sharci ahayn muxuu u tegay haddayna xataa sharci ahayn tigitaankiisa sharciyey wuxuu sharciyey madaxweynuhu inuu inta baxay puntland oo tiri nolooma imaan karo ee doorasho qabatay ee madaxweyne dooratay ee madaxweynuhu uu tegey uu soo caleema saare waxay sharciyeynaysaa maamul goboleedku inay doorasho qaban karaan iyadoon dowladdu u imaan lagana rabo madaxweynuhu inuu tago soo caleema saaro marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta baxo axmedoob soo caleema saaro waan gartay laba arrimood sidee looga badbaadi karaa oo ay dadka soomaaliyeed ay isweydiinayaan maxay kii haa ismaaciil labada qodob waxay kala yihiin dowladda federaalku markii ay sidaas sheegtay maamul goboleedyada ay rabaan inay doorasho qabtaan qof ay dowladdu federaalku ay kaambeynkiisa ay iyadu maamulayso ayay rabtaa inay talada u dhiibto maamulkii halkaa ka jiray madaxweynihii halkaa maamulkaas madaxweynaha ka ahaana isaguna wuxuu rabaa inuu isagu soo laabto sidee labada arrimoodba looga gudbi karaayo oo shacabka deegaankaasi ay qofkay rabaan u dooran karaan loogana bixi karaa inmarka hore intaan la gaarintaas dowladdan iyada maxaa ku kalifaya inay maamul ay rabto iyo madax ay rabto inay dadku u sameyso iyada maxaa ku kalifaya dadka Soomaaliyeed waajib kuma aha inay loyalty iyo walaal ay u suubiyaan oo ay jeclaadaan madaxda qaranka ee waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan madaxda qaranku marka haddii ay kan ku shaqeynaysaa lala shaqeyna iyo maqashaa hadday kan ku shaqeynayso markaasaa madaxda qaranka lala shaqeynaa madaxda qaranku hadday kan meel iska dhigaan oysan iyagu ayna waxba ku filayn ayagana tooda waxba laguma falaayo tusaale ahaan haddii aan ka soo qaadno axmed madoobe kama soo qaado axmedoobe dastuurka oo khilaaf waxbu isdib mariyey su-aal madaxweynuhu wax ma isdib mariyey isma dib marin haddii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu asiga wax isdib marihaayo madaxweyne axmed madoobena waa isdib marihaa very simple marka waxaa la rabaa si axmed madoobe loo celiyo oo maamul goboleedada loo celiyo dowladda federaalka waa inay marka hore iyadu kan u hoggaansanta waa hirshabeeda la dumiyey galmudugaa la dumiyey koofi galbeedaa wax macmala laga sameeyey ma dhici kartaa in qof soomaali uu aqbalo wixii ka dhaca baydhaba inay ka dhacan kismaayo qof aqbali kara ma jiro marka dowladda federaalka ah ama maamulka soomaaliya ama hoggaanka dalka ayaa wuxuu rabaa inuu sida asaga uu rabo sida asaga ay la tahay siduu awooddiisa ku waasici lahay inuu soomaaliya ku dhaqo soomaaliyana asal ahaan dhibaatadan inay ku dhacdo sida ay maanta tahay soomaaliya inay noqoto waxaa u sabab ahay markii hore hoggaan aan dastuur lahayn sida uu rabo inuu u dhaqo ma raba cid uu dhegaysay ayna jirin awooddiisa waasicinaya oo aan wax kale aan u jeedin ayaa dhibaatada soomaaliya asalkeediba keena saa darteed dadka soomaaliyeed way maqlayaan hoggaanka dalkana way maqlaa dadka soomaaliyeed ninka raba inuu isku keeno oo isku haayo ballanteenna waa kaas ninkii raba inuu inta kan iska tuuro sida asaga uu rabo iyo dariimkiisa ku shaqeeyana waxaan u sheegaa inaysan u soconayn aana laga aqbalaynba nihaa'iyan waan gartay
haddii aad dhaliishaa u jeedisay in dowladda federaalku ayna ku dhaqmaynin dastuurka maxaa ku kalifay oo ay ugu dhaqmi lahaday waxay qabaan waa bower egerness waxay qabaan awooddooda waxay rabaan inay ku sameeyaan expansion waxaa dhibaysa dowladnimada iyo in loo hoggaansamo qaanuunka iyo sareyntaa dhibaysa waxay ku riyoonayaan sida ciiga ay la tahwaaye oo aan suurtagelayn sida ay arki jireen siday arki jireen oo ah nin keligiis wareegta soo saaraaye ninkou raba xiraaye ninkou raba tuuganaa ninkou raba burinaa ninkou raba shaqo siinaa ninkou raba dallacsiinaa soo raba yeelaya oo waddanka ku falaadaaya falaadkii dhibaatadan maanta taaganaa ka dhacday waana istubidnimo ama doqonnimo waddankan wixii dumiyey oo ahayd dastuur la'aan iyo sida aan rabaan yeelaa laguma dhisi karo dadkan marka riyoona waxaan u sheegaynaa hurdada ka kaca qof idinka aqbalaya ma jiro doctor xasan oo dowladda federaalka haddii markii aad sheegayso in dastuurka ay ku dhaqmeen dastuurku waa ku meel gaad oo weli baarlamaankii mayna ansixin markii maadaama uu sidaa tahay dowladdu soo uma arki karto waddooyin badan oo ay u mari karto siyaasadaheeda ee arrimaha gudaha oo ay dalka ku dhaqdo miyay ku qaldan tahay maya ee midkan oo lagu doortay ku shaqaynaya qof khilaafi karan ma jiro qofkii khilaafana guriga hoydiisu aada soomaaliya kanay ku tahay agreement this is a social contract and nobody can break up soomaaliya kanay ku tahay qof khilaafi karan ma jiro qofkii khilaafana waxaa leeyahay sulut maca salaama qof dhigisaana ma jiro that's all full stop waxaan rabnaa waddankan inuu ka dhasho maamul dowladeed oo uu sharcigu sarreeyo waddankan waxaan rabnaa inuu ka dhasho maamul dowladeed oo constitution leh mana aqbalayno mana yeelayno nin iska socda ama niman iska socda dreamkooda inay annaga nagu maamulaan oo ay ilmaheenna dhala doona aan u nahay awowga iyo generationka soomaali oo dhala doona inay dhibaato iyagu ay maanta u geysteen inay dhibaato ka gaarto marano maanta ilmaha soomaali oo adiga aad kamid tahay oo ninkaas dhalinyarada ka mid yahay dhibaatada idin haysata maxaa u sababa ma taqaana waxaa u sababa waddankaana hadda koor waxaa lagu maamula xeerka duurjoogta waddankan asoo dastuur lahaa loo yimid niman qorya wataa yimid dastuurkii qabteen daaqadii ka tuureen say rabeena yeeleen dhibaatadanaa ka dhalatay haddana haddii kan la tuuro dhibaatadiioo kalaan ku jirayna ama soo laabanaysa saas darteed ma ogolin dadkeenna dhibaato inay ku jiraanna ma ogolin inay ku dheeraatana ma ogolin in lagu soo celiyana ma ogolin waxaan rabnaa dadkeena dhibaato inay ka baxaan dadkeena dhibaatada wax uga bixi karaan oo keliya this one waan gartay doctor xasanow inta badan haddii aad aqoon-yahaniinta soomaaliyeeda tihiin marka aad ka hadlaysaan arrimahan dowladda waxaad inta badan dhaliilo ayaad sheegtaan dhaliilaha keliya in la sheega macno ma leh intaad isku timaadaan haddii aad aqoon-yahaniin tihiin ma ka wada hadasheen sidii xal waara looga gaari lahaa ama dowladda federaalka ugu yaraan maamulka waqtigaa jira inaad kala hadashaan horta aan kusaxo hadda meesha waxaan u fadhiya dhaliil ma ah waa public education waa dadka inaan waxbaro and this is my job as an intellectual waa dadka inaan u gudbiyo afkaar oo sax ah oo keenaysa dowladnimada marka hadda saacaddan inta aan fadhiyo ayaan waxaan ka shaqeeyu hayaa qaran dhiskii soomaaliyan ka shaqeeyu hayaa waana shaqadayda inaan dadka u sheego waana u sheegayaa sababtu waxay tahay dad badan waxay naba ogeynba dowlad haddii la dhisaayo waxaa lagu dhisaa constitution dowladaha horuu maray oo ilmaheenna u carareen oo badaha loo maray oo norway leh oo mataqaanaa kanada leh oo australia leh oo jarman leh oo ingiriis leh oo badaha loo maray oo magefa loo maraayo waa waddamo uu sarreeyo qaanuunku waa waddamo madaxdu ay yihiin shaqaale dadweyne laakiin dalkan burbur badan buu soo maray isma burburka waxaa keenay in dad aan waxba garanayn oo mataqaanaa kheyri mas-uula inay isku dayeen oy iska dhaadhiciyeen sida ciiga ilata wax ku maamulaan waana shaqii weysay haddana ma shaqaynayso walow bacda alf sanana walaa axadan yaqbal dalkan waxaa la rabaa inay ka dhalato dowladdii sarreynta qaanuunka dowladdii sarreynta dastuurka and actually this is a social contract between the Somali people
and the Somali state. Okay? Heshiiskan ka dhaxeeya qaranka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kana ka dhaxeey. Qofki aan aqbalay guriga hoos u aadaan. Qof dhigaysana ma jiro. Waan gartay. Hadda dowladda iyo federaalka iyo Arsenal jamaac dhawaan heshiis bay galeen. Heshiiskaasi waxa laba geesoodka waxay ahlu sunna ay sheegeen in heshiiskaasi ka baxeen arintaas oo ka dambeysay ciidamo badan oo dawladda federaalku ay ku soo dhootay oo ay ugu talagashay inay amaanka ama goobaha ay ka socdaan shirarka dib u heshiisiintu ay sugaan ciidamada dawladda federaalku sideed u arkaysay heshiiskaas ka bixitaanka ahlu sunna ay ka baxday iyo ciidamadan ay dawladda federaalku ay geysay dhismareen heshiisku markaa waa sax ma ahayn هنا صح كو اهين لما شعبي لما شعبي ومليشيات انت كنت السوق لي ان ده ساعدنا على قد لاو عيد القرنات هين انا مشار يقول لي انه من ده سدا سوق قرنكي هي اكتر از استيت لكن انا ما قمنا اسمع وسدا اسمع اسمع ما هي ودو انت وي اف ان ريكورد وي اف ان ريكورد او ده ساعدنا على قد لاو عيد القرنات هين انا يقول لي كاسابا قرنوا عيدان قرن قرن قرطة من مقرطة عيدان قرن وحي مشارك ليهم قرن منكم مالي أبسلو من ذاك العيدان وانيز الوزارية هذا واحد ماشي جوغي و whatever إيسا سيرفيس بان that nothing else وحشق هذا الدويني وحكا لما كنت هدي الله شيء مركا هدي إحساسة مركا عيدان قرن المركا اللي قرأي وحال اللي قرأي قانون ودن كان المركا العبانية إن لو قرأ policy of defense marka hore la qoro oo la qoro siyaasadda iyo istaraatiijiyada aan kaleenahay ciidamada qaranka ee Soomaaliya ee la dhisdoon doctrine-ka iyo aqoonta la siinayo ciidamadeena iyo structure-ka ay yelanayaan iyo xuquuqda ay yelanayaan waa in inta la qoro baarlamaanka la geeyo baarlamaanka ansixiyo kadibna sidaas lagu dhaqmo ciidan qaran saasa lagu dhisaa ee inta soo baxo niman milishiyad oo meel isugu keenay oo garaadihii inta ugu gudan yihiin oo nin kala shacbiye oo garaadahaasi inuu dhaco ciidan qarnaatiin waxaas wax ka jiraan jiraa waxaasan dowlad muuqba saasan dowlad looma dhiso okay marka inta ayada waad ka soo horjeedaa adigu basically BBC oo sheeg marka basically foundation ka heshiiska liftigiisa aleeda waa laga baxay liftigiisa qaldanay of course marka oo markii maleeshiyaadki qaarna sida ay rabeen inay qaarna ay waayeen ayaa lagu waan gartay dadku laakiin maleeshiyaad mash uma yaqaanaan waxa loo yaqaanaa ur ديماد اهل السنه والجماعه يا لوغو لوغو يرا بس ملشياد ددك قوريغه وطلبه قيبوا نين وفورمال ان عيدن دولتي دواي اولي كانوا لوغو ديسي سيده ان كو شيغي بولسي او دوكترين او استراكشر له او متقانه واجبات اي ديوتي او دولتي اولي كانوا عيدن قرار دا وحال دها ناشونال ارمي على wixii ka soo haray national army oo qorisita oo tuutisita oo meel taagan waa militanti militanti waa milishiya waqtigaas ka kaalay anaa ku takhasusay strategic iyo gashaneed kasoo waan gartay waad mahadsantahay waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka oo martin noogu yahay doktor xasan sheekh cali nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda anagoo insha allah sida aad la socotaan diirada ku saareyna arrimaha Soomaaliya Dr. Xasanow hadii aynu kaga gudubno intaasi iyo in aad sheegtay heshiiskaasi markii horeba waa qaldanaba tir heshiiska ee sunna iyo dawladda federaalka bal waxyaabaha ku qaldana bal dadka Soomaaliyeed u sheeg hadii aad akhriday tawaba sheeg waxa ma ku dhameed foundation kisa ba qaldane niman shacbi ah in la dhuuciina qarnatiinaba ana mushaar guleediina ba qald asal ahane saas duulugu ma dhisay waa ku sheegay ciidana lagu ma dhisay waan gartay hadii aynu u soo noqono halka dawladda federaalka iyo Jubaland hadii bal aynu u soo noqono maxaa xala oo looga gudbi kara arintan qalalaasaha weyn dhalisay in ay hadda Jubaland iyo dawladda federaalka xiriirkoodii uu sidan sii noqdo dawladuna ay leedahay in doorasho dib hal loogu celiyo bal ma suuragal ma noqon kartaa in doorasho hadda loogu celiyo Jubaland ha waa suurtagal hadii wax hadii lagu heshiiyo in lagu celiyo waa suurtagal laakiin waa in bay dhabanayn lagu celiyo saas waa waan bay dhabanayn lagu celiyo bilaani idin bay dhabanayn ma ka dhacay taas doorasho ma ahayd tii oo kala ka dhacday mid kale had waa ku sheegay
dastuurkan weyn haddaan dowladda dhexe oo weyn ilaaha weyn aysan ilaalihin kuwa yar dowladda suqayriinka ah iyagana yalcabun khalaas marka aniga maba ku dhawaada firi axmed madow baa wax fiican sameeyey ma ku dhihin jubbalaana wax fiican ka dhihin kuma dhihin ee waxaan ku dhahay axmed madowbi jidaa loo furay axmed madowba wuxuu arkay dowladdii dhexe uun dastuurka ilaalihin axmed madowba wuxuu arkay maamul goboleedka Puntland oo dhahayaan naloo imaanin oo aan loo tigin oo doorasho qabtay oo haddana loo soo hambaliyey asigana sidoo kale asna rabaa asigana axmedoob wuxuu arkay wixii kismaayo ka dhacay ee baydhabo ka dhacay marka axmedoob intuu gacmaha cilaan saarto ma sugi kariyaa wixii ka dhacay baydhabo inay ka dhacaan asoo cilaan u saaran yahay ma sugi kariyo marka asigana wixii uu sameyn karo sameeyey marka axmed madoob macalin uu leeyahay marka macalinkiisu daba socda axmedoob oo ah dastuurkan macalinka diidan waa oo ogolaan inuu ku dhaqmo waan gartay waa hagaag professor haddaynu taa kaga gudubno bal aynu u dhaqaaqno toddobaadkan hadalhayntii ugu dhameyd waxaa ka mid ahaa maxkamadda ICJ waxaa hortaala dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya bal aqoonyahan ahaan Kenya waxa isku dayaysaa in ay dacwadaasi dib u dhigto oo dib u dhacyadan tirada badan Kenya ka dhameysan leh bal haddii aad arinta fikirkaaga ah bal arimahaas dadka Soomaaliyeed bal sharaxaad ka sii wixii aad ka aqoonahan aad ku ogtahay horta arinta waxay u qabsantaa laba qaybood ama saddex qaybood u qabsantaa qayb waxay u qabsantaa waa qaybta oo technical-ka ah farsamada oo ah cabirka sida la isku heesto sida loo dhigaayo xuduudda labada waddan loo dhigaayo farsamada qaybna waa qaanuun oo waa maxkamadda qaybna waa diblomaasiyad iyo siyaasad qaanuun wixii ah waxaa qaabilsan maxkamad wixii farsamo ah iyo technicalityna waxaa qaabilsan dadka oo ku takhasusa badaha aniga waxaa dhigi kartaa wixii ah xiriirka u dhexeeya dowladaha iyo sida ay dowladuhu u sameeyaan ee mataqaanaa bargaining oo ah shaqadeeda weska caadi laba waddan haddii ay dispute leeyihiin oo ishayaan inay dowladba dowladda kale ku sameyso over shining inay mataqaanaa ka qurux badnaato oo ay ka fiicnaato oo ay fikirkeeda u soo gudbiso bulshada caalamka waa isku daydaa sababta waxay tahay gudaheeda iyo gudaheeda ee waxay rabtaa inay qanciso kenya marka waxa ay samaynayso waa diplomatic maneuver la dhahaa waxay u samaynaysaa kenya marka arrin fara badan u samaynaysaa laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kenya waxay ku samaynaysaa specification waxay ku samaynaysaa the domestic issue dadkeeda oo gudaheeda muwaadiniinteeda ayay waxay rabtaa inay tusto inay shaqadii qaranka loogu talagalay oo ah difaaca kenya's territory integrity inay ka shaqeynayso kenya marka haddii saas ay samaynayso marka national interestiga kenya inay dowladda kenya ilaashato wax ceeba oo agteeda ay kaleedaha malaha marka la qaadlaya dowladaha su-aashu waxay tahay marka haddaana anaga soomaaliya anaga haddaana soomaaliya what's our national interest anaga maxay tahay ama anagu maxaan ilaashanaynaa haddaan ahay soomaali okay anaga waxaa la rabaa marka teni inaan ka jawaabno kenya waxay xaq iska dhigi kenya waxay haystaa shaqadeeda anaga soomaali haddaan ahay waxaa la rabaa inaan shaqadeeda qabsano shaqadeeda maxaa ugu horreeya kow shacban wa xukuumatan horta inaan midowno dowlad iyo bulsho ama society ama dadkii horta inaan u midowno difaaca dalkeena waana u midaysanahay shacbiga soomaaliyeed min shimaalihi ilaa junuubihi qof soomaaliya oo diidan inaan kenya iska dhicino oon xaqeena ka ceshanno ma jiro insha allah waana ka ceshanaynaa sida aada socotana meel fiicanay noo maraysaa kiiskeena waa qoranay maxkamada caalamkaan geysanay kenya hadday wax isku hayso ha baxdo maxkamada ha tagto aqoonyahanadeena waxaa laga rabaa marka dadka inaan u nuurnuurino wax dhacay inaan u sheegno dowladdeena waxaa laga rabaa inay haysato waddadeeda oysan ka leexaan oo haddii ay dowladda kii ay u baaxoogiso oy meelaha afrikaan iyo wax ay meelaha socoto iyo igad iyo etoobiya iyo wax ay farqaha ku wadato ay noo soo kaxaysato inaan dhahno no maya kenya waxaad leedahay dan qaran annagu waxaan leeyahay dan qaranaan leeha waana ilaashanaynaa madaxdeenna waxaa laga rabaa keli ah inay ku dheganaadaan wixii oo mataqaanaa maxkamadda noo yaalla arrin kala jirta laakiin oo dadka soomaaliya ma ogyihiin maxkamadda waxaa ku baxaya xoolo badana ku baxaya dadka soomaaliyeed
oo aniga aan iska bilaabahay waxa nagala rabaa inaan u diyaar garowno kharashkaas oo maxkamaddu ku baxay inaan jeebkeena ka bixino sababtu waxay tahay dawladdeen wali waa daciif dhaqaale fiican ma haysato waxa laga yaabaa in xoolo badan loo baahdaa laga yaabaa nimana soo ijaarinayna oo saacaddii laga yaabo saacad la ijaaraya waxa laga yaabaa lacagtaas inuu gaarto malaayiin marka waxaa la rabaa shirkadaha soomaalida dadka soomaalida inaan diyaar garowno oo aan dawladda soomaaliya ku garab istaagno sidii ay u difaaci lahayd badda arrin kalena waa jirta marka aan dawladda aan naqdinayno oo aan leenahay waxbaa qaldan sida hadda aan sheegnay macnaheedu ma aha inaan dawladda necebnahay dawladdu waa dawladayn madaxweyne farmaajo waa madaxweynahayn khayr waa ra-iisul wasaarahayn xukuumaddu waa xukuumaddayn laakiin waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan dastuurka okay hadda marka maxaakamida dacwada badda hadday ku dheganaadaan oo madaxweyne farmaajo uu sidii uu xasan sheekh ugu dheganaado dhammaante 15 million madaxweyne farmaajo waa daba kacaynaa marka fiiri la soco madaxweyne farmaajo wixi uu ka samaynaya maamulada waa ka soo horjeednaa difaaca badda waa la jirnaa sababta aan ugu soo horjeedna maxay tahay annagu asiga shaqsigiisa firinayno waxaan firinaynaa actionkiisa waxaan firinaynaa sida uu u difaacayo danta qaranka waxaan firinaynaa sida dadka isugu keenayo waxaan firinaya dadka soo u midaynayo marka haddaan aragno inuu shaqo fiican oo waddanka u qabanayo midaynta qaranka iyo difaaca soomaali interestiga waa daba taaganahay haddaan aragno inuu luuqluuq ka baxayo oo dastuurka garab maraayo oo sidii u gala baarlamaanka u geleen waa ka haraynaa kama yeelayna nila socotaa marka macnaha lama rabo dadka oo hadhow dadaa waxay dhihi doonaan doctor xasan sheekh madaxweynuhu kasoo horjeedaa dawladdu kasoo horjeeda no dawladdu kama soo horjeedo mr farmaajo he's my president and I'm loyal to him anya asigana wax naga dhexeeya ma jiraan oo aneen soomaalinimada iyo inaan dalkan isula shaqeyno laakiin hadduu la imaanayo ficil dhaawacaya qarannimada kama yeelayo hadduu ka shaqeynayo ficil oo xoojinaya soomaalinimada waa la jiraa maxaa kamid waa hagaag intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii hadalaynta toddobaadka oo aad ka daawanaysaan Somni News TV uu idiin soo saaray anigu waa maxamed cabdicismaan fara dheere igalana qayb galay doctor xasan sheekh cali nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda kana mida aqoon-yahaniinta soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan aqoonta iyo maaragtay wanaagu ku dheehan yahay uu noola hadlay dadka soomaaliyeedna ula hadlay aad baan ugu mahadcelinaynaa doctor xasan aad baan u mahadsantahay thank you very much